intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka ugu doorkoonaa markana isagii oo dhan. Dagaalo culus ayaa xalay ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo iyadoo la sheegay in dagaaladaasina ay soo qaadeen xarakada Al-Shabaab. Dagaalka oo muddo saacado ah socday ayaa laga maqlay guud ahaan magaalada Kismaayo iyadoo dadka deegaanku ay sheegeen in dagaalkaasi uu ahaa mid aad u cusla isla markaana saameyntiisa laga dareemay guud ahaan magaalada Kismaayo intii dagaalka uu socday. Dagaalka oo lasu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ay wararku ay sheegayaan inuu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyadii halkaasi ku dagaalamaya. Sarkaal u hadlay ciidamada ammaanka ee maamulka Jubba ayaa sheegay in dhinacooda ay ka dhinteen 3 askari iyadoo sidoo kalena dhaawacyo ay jiraan. Mas-uul u hadlay xarakada Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalka uu ahaa mid ay ku doonayeen in ay ku baabiyaan sida uu hadalka u dhigay kooxo uu ku tilmaamay inay cadow yihiin oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, isagoo sheegay inay khasaaro ay u geysteen intii dagaaladaasi ay socdeen. Ma uusan sheegin khasaaraha dhankooda ka soo gaaray weerarka ay ku qaadeen gudaha magaalada Kismaayo xero ciidan oo halkaasi ku taala, iyadoona wararka dadka deegaanku ay sheegayaan in dhinacyada ku dagaalamay halkaasi khasaaro labada dhinacba uu soo gaaray ay jiraan.